السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضع يا ملك ستا شوكتان بدالك انجريسكا يددكي دبداها ونغد داونا يا عاوة كسو دوادا بروغرام كي نيسنين كستبك الدعيي عمل لغا سيديني چانل كا ستار تي في سغالك هبينيمو او لما غعبهاي ندام كا شرعية دا انجريسكا si la socotaanba wiigana bilahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay in arrimaha ama sharciyada guriyaha isbedelay ayan qodob by qodob u taabanaynay dhinac kasta ba ahaatee maanta laakiin waxaan soo jeesanay isla arrintii guriyaha ama arrimaha xaqa bilaadanka ku saabsan oo ah qofku sidee wadadee goorma ayuu complaint samayn karaa haduu ogaado in khalad laga sameeyo kiiskiisa ama uu arrin cududaar uu ka qabo sida kansulka ama dowladda hoose kiiskiisa ay u hayso. Marka runtii eeryadani waa eerya adag oo dad badani aanay ka ogeyn wadooyinka u furan iyo micnuhu leeyahay. Marka caawa waxaan dulmarayaano Maxamed Ibraahima in ummadda ay ogaato wadooyinka la maro oo wadooyinka complain ama ay ka samayn karaan cududaaro ama ay councilka ama dowladda hoose u sheegan karaan dhibaatada haysata si councilku si wanaagsan arrintan u eego haddii uu khalad iyagu ay sameeyeen ay arkaan ama ay bini'aadamka fahansiiyaan xaggu khaladku ka yimi ama khaladku sidaan u jirinba. Marka runtii eryada saan mar raba yidhi waa erya adag laakiin horta waxaan kaga bilaabayaa complaint systemku muxuu u samaysan yahayba. Marka sida la socotaanba waxaa jirta horta nidaam dalkan la yidhaaho customerka ayaa mar kastaba la qadariya. Laga yaabaa customerka mar khalad baa laga geli karaa, laga yaabaa wuxuu ma fahmi karo ama sharcigii sidii lagu sheegay isagu umuu qaadan. Marka amad kaba soo qaadba arrintii dooniyin wax loo qabto si wanaagsan waxba looma qaban. Marka dowlada hoose iyo systemku waxay leeyihiin wadooyin lagu cadeeyo khaladku xagu ka yimi hadduu khalad ba jiro. Marka fursadda waxay u fureen in ay ummaddu ay mataqaanaa waddo ay complaintkooda ku dhiibtaan ama cabashadooda ay ku dhiibtaan inuu councilku wadada u furo. Marka runtii muhiimnimadu maxay tahay? Waxay muhiimnimadu tahay marka ugu horeysa waxa weeye horta systemka ama bini'aadamku oo systemku uu jecel yahay inuu u adeego ayaa kalsooni dareemaya. Taasi horta waa ta ugu horeysa. Ta ku xigtaana waa wax la yidhaaha accountability. Councilkii ama dowladdii hoose ayaa la eegayaa in ay arrintan hoos u eegto haddii khalad uu ku jiro ay soo saarto. Because sida dunida la socono hadduu khalad ku bato ee lays ilaabo ummaddiibaa kalsooni ka lumaysa systemka. Systemkii waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waa corrupt. Marka taasay ku timi complaint processka ama systemku. Procedurekan caawaan ka hadli doonaa. Ta labaad ugu muhiimsanna waxa weeye arrintu waxa weeyaan in xaqa bini'aadamka loo sheego oo bini'aadamka wuxuu meesha ka sugayey ee councilka ama websitekiisa ku xayeysiiyey ama waraaqihooda ku xayeysiiyey in bini'aadamku meeshii ka heli karo. Marka qaabka loo helaana waxa weeye in oo officerkii aduu complaintka ka sheeganaysay ama aad ka cabanaysay kiiska ma qabanayo aad complaintka ama cabashada soo dirtay. Waxaa lagu talagalay qof kaloo separate ama manager-ka ahaado ama qof kaloo complaint officer-a ayay u tegaysaa cabashadaadu. Marka qofkaasaa u diraya teamka maamula service-kaas ama department-ka arrintu ay ku saabsan tahay. Marka xaggaasaa tala laga qaadanayaa oo markaa decision lagu soo tuurayaa oo qoraala. Haddaan xaggan tusaale kusoo qaado bini'aadamka xaqiisa waa muhiim ayaan dhaweyd anigoo qof bini'aadan advice siinaya oo Soomaaliya.
ayaa waxay gala kulmay kiis ah nin ba gurigii dhamaa oo 10 sano ku noolaa ayuu ka guuray waxaan uga guurayay because council kibaa ku yiri waxaan tuhunay inaan reerkaaga gurigana aanay ku nooleyn marka adigana gurigan waad ka baxaysaa soo waxay siiyeen muddo laba bilood ah horta runtii bini'aadan buu ahaa wuu ogyahay reerkiisu inay dalka ka yara maqan yihiin oo 7 bilood 6 bilood councilkan inuu ogaaday waa ogaaday laakiin bini'aadankaasi wuxuu go'aan goostay inuu gurigii kaba guuraba oo wuxuu stored buu alaabtiisa u raray already waa u diyaar garoobayay inuu gurigii ka guuro marka nasiib wanaag inaanay saaxiib yihiin ayaa nambarkayga soo siiyey marka aniga markuu soo wacay wuxuu yidhi inuu anigu guriga ka guurayaa tanaana dhacday councilkana san uu ii gelayaa laakiin intaanan cagaha aanan gurigii mataqaana aanan ka bixinba aan cagahayga aanan uga bixinba horta in yar ii yara waran arrintani xaq ma tahay mise xaq maaha runtii wuxuu ii sheegayey waxaan ku caddeeyey xaggaa inay wax xaq dari ay meesha ka dhacday because qofkani waxa uu isagu ismi uu ilaawin laakiin systemkiibaa ilaawayba qofkan iyo xaaska maqan iyo caruurtii la maqan ee 6 bilood maqnay inay isqabaanba marka the fact that ama inay isqabaan ama ay marriage ku jiro ayaa caddaynaysa qofkii inaanu gurigii ka guurin marka waxa la dhahaa home rights buu leeyahay marka runtii marka councilkii markii warqadaa loo qoray anigu inankaa la qoray iyadoo complain ahaan oo sidan ama cabasho gooni aan u qornay runtii wax adag inankii lagama qaadin waanay kana aamuseen councilkii because waxay ogaadeen bini'aadankan inuu xaq leeyahay taasna laakiin waxay u baahan tahay in si qoraala laakiin loogu sheego marka runtii caawa markaa waxaan taataabanayaa ana xagga examplka waxaan ka siiyey muhiimnimada inuu qofku xaqiisii raadsado ama qoraala ku raadsado ama telefoona ku raadsado ama inuu councilkii u tago oo su-aalo rasmiya weydiiyo marka kiiskaasi markaa wuxuu qiimeynayaa complain systemka wuxuu muhiim u yahay marka waraaqo loo qoro marka runtii ma caawa waxaan dulmari doonaa saan sheegay hababkii iyo wadooyinkii iyo shayada dadku ay complain ka samayn karaan marka caawa waxaan xaggan ka hadlayaa complainku horta muxuu yahay waan soo maray laakiin waxaan imika taabanayaa complainka markuu qofku sameynayo wadooyinku complain ka samayn karaa maxay tahay horta warqada xaggan ii qoran marka waan dulmari doonaa waxa weeyaan marka ugu horeysa haddii for example councilku uu guriga shaqo ka qaban waayey ama guriga wax ka jajabeen aad muddo badan sugtay aad muddadaas aad sugtay ka badan tahay 6 week waxay markaa fursada leedahay qofka inuu warqad u qoro councilkii oo complaint oo idhaaho waqtigaasaan idiin soo reboot gareeyay arrinta waxba lagama qaban marka ujeedadiina waxaa ujeedaan qoraal igu siiya marka taasi horta waa tahore haddii aad dareemaysid in lagu cunsuriyey taasi waa waxa weeyaan fursad ama waddo ood complain qofku ku samayn karo haddii uu councilkii lacag siisay aanu lacagtiina record wanaagsan aanu ka qaban ama aanu systemka ku qoran laakiin weli ku leeyahay lacag baad aan kugu leeyahay laakiin adiganaad rasiidadiisii haysatid taasna waa wadda complain aad ka samayn kartid ta ku xigtaana waxa weeye haddii information adigu aad leedahay oo adiga kuu khaasa aad wadooyinka ku aragtid ama aad dad kale ka maqashid waxa weeyaan councilku wuxuu jabiyey sharcigii confidentiality-ga inuu ummadda sirtooda u qariyo oo rekordhada u hayo taasna waa basically waxaan dulmarayaa arrimaha serious-ka ah uu qofku complain ka samayn karo maadooyinka ama areada aanu qofku aanu complain ka samayn karin waxay tahay in qofku haddii uu dhibaato injury wax la yidhaaha ama nabar uu gaaray nambarkaas dee councilka hadda aanu kugu samayn ama waa wax kood laysa tegi karo marka taasoo kale laguma taligelin inaan waraaqo complain loo qoro waxa adiga kuu mas-uuliyaddaada ah
dad badan baa ii yimi oo yidhi kaansalku guriga ha iga rinjiyo ama gaardhanka ha iga gooyo ama daaqadaha oo for example caruurtooda ay jijibiyeen kaansalku ha sameeyo. Waxaasoo dhan waa wax mas-uuliyaddaada, marka kaansalku arrimahaasoo kale complain lagama samayn karo. Marka taasi horta waxa weeyaan qodobyada complain ka samayn kartid iyo qodobyada aanad complain ka samayn karin. Marka taasoo taasa waxaan imika u wareegaynaa wadadu maxay tahay complain marka aad ka samayn kartaa ama aad ka caban kartaa, sidee baa loo caban karaa. Waxaan also daawadayaal idin xasuusinayaa caawa waad iga soo wici kartaan studioga wixii talaaba guryaha ku saabsan idaa doonaysaan. Number kale waxa weeyaan 0233972095. Marka numberka again waxa weeyaan 0233972095. Marka sidan wadayba waxaa jira wadooyin complain marka loo sameeyo. For example oo kale dowladda hoose ama organization kastaba ama ahaado private ama public ahaado wuxuu leeyahay procedure, nadaam uu qofku uu ka caban karo haddii uu dareemay inaanay si wanaagsan loo gelin. Waxaan filayaa qof baa telefoonka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ku soo dhawo walaal. Waalaykum salaam waraxmatullah. Abo, waxaaway waxaan deganahay guri ijaar eh. Haya. Marka lacagtii waa la iga gooyey oo benefit kaabkii u dhacay ninka guriga iskale, markaan u sheegan wuxuu ugu dhahaa mar walba lacagtii inaad ku dartid waay, haddii kaleeto ma aragtay guriga iiga baxaysaa. Guri housingkana waxay dhaheen guriga kama baxaysa, marka asaga ma ka dalban karaa inuu warqad maxkamad ii keeno, mase hadhowta dambiya igu noqonaysaa? Oo wuxuu dhihi karaa asa iga bixiyo homeless iska dhigta, may dhihi karaan? Walaal, waa runtii horta horta maasha allah waa su-aal wanaagsan oo waa su-aalaan badan hore dadkana naga sheegay TV-yadana aan ka warramay. Walaal, waxa weeye arrintaasi waa khatar weeye, waa very serious, because landlord-dada lama aamini karo. Isaga laga yaabaa inuu kugu yidhaaho cid uma sheegayo. Maya, asaga markaan uku yidhaahdo lacagti waa laiga dhimaa, mar horaan buu u sheegay ninyahu guri kale igee. Guri kale ma hayo, lacagta inaa ku dartid waaye, mana ku dari karo. Kansalkan waxay dhaheen haddaad ku dareynin asaga inuu guriga kaa bixiyey maahna, warqadaha markay ku yimaadaan noo keen. Ora, waxa weeye horta hadduu isagu lacagtii diidan yahay, isagay ku xidhan tahay inuu waraaqihii maxkamadaha kuusoo diro ee sharciyeysnay. Marka isaga adigu waxaan talo ku siina, adigu ha ka codsan. Marka adigu ka codsatid, dan dhibaatada soo furtay. Walaal, lacagta imisay tahay aad u baahan tahay inaad ka fargaraysid? Walaal, waxaa jirta haddaanad lacagta kari karin, waxaa jira form la yidhaaho DHP baa la yidhaahaa. Waxaweyaan lacag waa form gooniyo la buuxin karo kaansalku ku kabayo. Marka waa lacag iyagu ay ikhtiyaar ay u bixiyaan, laakiin kaansalka inaad usoo cadaysid weeye waxaa kugu kalifay inaana sodonkan gini aanad bixin karin weygii. Marka lacagtawaa la kulmayba naag advisor ahaan la kulmay, waxay igu tiri lacagtan maxaa sameynaysaa, lacagtan ma bixin karin. Aniga waxaa maxay ahayd qof waxaan ahay oo lacagtaas aan bixin karin. Waxay igu tiri marka warqadu kuu keeni doonaa ninka, maadaama aad lacagta bixin karin, soo bixin warqada koowaad marka lagu keeno, warqad kale ku xigi doontaa soo bixin, ta saddexaad noola imaa oo bay lifting ah. Horta iyagu waa runtood walaal, iyagu warqadii sharciga ayay wadadii la marayay bay ku sheegayaan. Laakiin waxaa muhiima horta wadadaa formkaas advisorku inuu kuu sheego weeye lacagtaas inaad dalban kartid iyo in kale. Waa lacag lagu talagalay dadka in homeless-ka lagaga ilaaliyo, waliba reerku hadday badan yihiin. Marka waxa weeyaan inaad kaansalka u cadaysid weeyaan lacagta kusoo gasha iyo lacagtaas xaggay ku baxdo. Marka hadday ku baxdo electricaga, biyahaaga, cuntadaada, caruurta dharkiisa, travelkaaga, ay markaana waxba kuusoo harin, aad minus tahay, then
council ki marka wuxuu eegayaa in waa macquul aad dhibaatadan ay ku tahay oo marka lacagta ka shubo laakiin formka horta in la buuxiyo way si iyagu decision si iyagu decision u soo gaaraan een laakiin waxaad ogaataa walaal waa iyaga ikhtiyaar kood ma aha cid kuma qasbin lacagta si umada marka kay hadda waxaan sameeyeen garan lacagtu waa iskaga shubaa marka wixii aday yaraad iyo aday badnaatabo may horta wixii aadimka horta waxaa ugu muhiimsan in aan kara lagu lahaan kotaasi dhibaato kale kugu furi kartaa inaan guriba lagu siin ama bed and breakfast baan lagu siinba marka taa ugu horeysa waxa weeye horta lacagta iska bixi foomkaana dalbo isagana wadadu maraya iska sug laakiin adigu ha ka codsan warqad sharciyeysan oo kooda because telefoon kaliya u dirayaan waxay odhanayaan gabadha maxaad guriga uga saaraysaa isagu wuxuu odhanaya hadduu yidhaha iyada iga codsatay then sharcigu wuxuu ku leeyahay waxaa tahay intentional homeless adigaa iskaa homeless iga dhigay marka wadada iska ilaali walaal بسم الله الرحمن الرحيم مر لباد سام مر هو ربك هذي واحد شرته وضع وكمباني كستا أما كونسل كستا ولي هاي سي كمبلين لاسم أيوة ومركا ودوين كوه وين قار كونسل كده تي كرتا أما كمباني كا فون بشر لك سوق هذا أت كل سنة ست كمبلين كانوا واحد فيلي قف كلا تلفون كوكشرا السلام عليكم كسر دو عليكم السلام magacaaga ii sheeg iyo councilkaad ka soo hadlaysid walaal maxamed aale dhaha waxaan kasoo hadlayaa hillingdon salaam kusoo dhawow waxaan rabaa inaan question ku weydiiyo walaal ah ku saabsan taxiga taxiga mise taxiga dowladda la siiye shaqada maya taxiga dadka laga qaado oo normal dadku marka xeeraha iyo qaataan qof jiran baan ahay ay dadka laga bixiyo waan garta marka taxi lacagtii lacag baa la ii soo diray awalna normally ma aanan bixin jirin lacagtaas maxaq baa walaal horta runtii programkani waa arrimaha guryaha ku saabsan ee sharciyada ku saabsan laakiin arrimaha taxku aad ka hadlaysid ee ku saabsan taxka ma tax lagu leeyahay adigu soo normal baa taxka dadka bixiyaan normal taxka bixiyaan marka marka ma waxa dhacay I give you example the only wadaan arki kara waxa weeyaan lacag iyaga bari hore loo qoray ayay soo ogaadeen inaanay sax ahayn marka qofkii marka waxa ku soo baxaya wax la yidhaaho underpayment qofkii lacagtii underpayment waa normally bilaha soo socda lacag aanay awal bixin jirin oo normally aanaan bixin jirin marka dadku markay cayil qaataan normal taxiga dowladda bixin jirtay waan ogaa marka hadda laakiin lacaga ii soo diran 66 pounds sanadkii inaan bixiyo marka shaqadani waa shaqada dhawaan bilowday miya mise adigoo weli ID qaadanaya ya adoo weli income support qaadanaya ayay waxaan ku soo tuuran miya may walaal waxa taas waxa muhiima in adiga lala hadlo ya xaqaagu waxa weeyaan inay ku cadeeyaan lacagtan isay ku timi marka anigu waan ku sameyn karaa hadaad iga soo wacdid 0208427715 xafiis baan leeyahay waan kuu wici karaa waanan kuu soo ogaan karaa waxay iyagu ula jeedaan iyo lacagtaas xaggay ka timi laakiin waxaan filayaa warqadahay ku soo tuureen inay ku qoran tahay ujeedaday lacagtan kuugu soo direen may warqadaha wax ku qoran oo explanation ma jiro uuna lacagta unbaa ku qoran ha may walaal ila soo hadal anu maxamed ibraahima message wadii dhaafi kartaa telefoonka voicemailka 0208427715 insha allah then waan kuu soo ogaan doonaa exactly dhibaatadaas xagga ama lacagtaas xaggay ka timi laakiin warqadaha haddaanay hor yaalin waxba kama qaban karo laakiin waxaa muhiima laakiin qofku in laga yaabaa lacag mar hore uu bixin jiray oo in la soo ogaaday inaanu bixin oo markaa iyagii markaa ay lacag qofkii taqsiireen gooniya markaa bal hadday taa tahayna waan soo ogaan doonaa insha allah ilaahay haduu yirahay waa mahadsanta walaal insha allah bye marka wadadan markii hore ka hadlayay oo ahaa ama form bay councilada ama companyadu haystaan oo dhibaatadiina lagu qori karo
وحي دوني إني كعب إني كا كمبلين كسميان أما كعب أذان دباتوين كانسول كاما دباتوين كهستا طلبات حويين بريان وحي صوصاري وحل راها أونلاين سو دادكي سامين كرا وحي شراء إنترنت كنين لقبو حيو كمبيوتر كفوم أو يغا مكا لودرو مركا أما لكن وحلي ليس توقو فضود وحويين قفكي نوعو oo la hadlo oo weydiiyo dhibaatadan maxaa keenay maxaa laga qabanaya marka labadaas su'aalood marka weydiiso hadaanad wali ku qancin waxa dawladda hoose ama company uu ku sheegayo dan inaad u wareegtid qoraalkan complaint laga sameeyo marka horta waa su'aalaha labada su'aal ugu muhiimka waa labadaas marka ama form council ka soo qaado oo buuxi oo gacanta ku buuxi ama online وحلي لها أما كمبيوتر ككدر مكا لبضا حب أي أما ودوين أي أجرا وكمبلين كاللوصة من كرا مركا كمبلين كمركا دو جرتيد بضان ككانسولة دو أما دولادة هوسة وحلسيي إن أي لبوي كذهود كغسو جواب عن قفك كمبلين كيس مركا لبوي كمر لبوي وذين لبضا ويك إن انفستيجيشن لسمعيو marka processku aanu hadan ka soo shaqeeyay waxa weeyaan markii manager-ku u dhacdo ama meesha haystay la siiyay information cast isagu markaa wuxuu soo wareysanayaa officer-ki case-kan hayay file-ku eegaya then isaga sharci dib ugu noqonaya then haduu meesha cilad dhibaato ka arko warqad ku soo qorayaa uu leeyahay waqtigaas aan complaint-kaaga helay arintan soo baaray ama dibaato lama sameeyno wali sharci waa lagu socdaa ama wuxuu koornayaa raali noqo ciladuhu xagan ay dibaato ka dhacday in some cases waxa jira inuu manageyaashu ay dadka balla kulmaan oo ay mataqaanaa idaahan waan jeclayna arrintan ka sii hadlo marka bal meeting gooni ay igu kaalay marka taasina waa mid kalsooni umada siinaysa in kiiskoodii la dhageysanayo marka waa hababku waa wadooyinkaas studio kan wala waan naga soo wici kartaan meel kasta joogtaanba waxa weeyaan 0233972095 marka waan ku soo celinayaa waa 0233972095 marka waxaan u wareegayaa council-ka ama dawladda hoose marka qofku complaint ka sameeyo wadooyinku marayo oo ku saabsan qofka ka cabday ama complaint ka sameeyey waxaa jira wadooyin ah decision-kaaga homeless-kaaga haddaad u malaynayso waa khalad kaasi waxa weeyaan complaint gooniya haddii aad siduu guriga ka for example qof baa locata ama system-ka points-ka guriga council-ka lagu helay registration bay ka sameysan yihiin marka uma eka inay horo u socdaan ama information wanaagsan lama siin ama dad yari guryaana la dhaafiyay baa jirta marka waraaqo ayaad ku weydiisan kartaan qoraala why ay taasi u jirto marka waxaan filayaa line-ka waa lagu jiraa asalaamu calaykum waraxmatullah ku soo dhawow asalaamu calaykum alayhi salaam waraxmatullah walaal aad iyo aad walaal codka kor u qaad adigoo mahadsan walaal waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dadka ma ka hadlaya Bristol London London walaal ku soo dhawow waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo for example kolka in carruurtu ay waaweynaato ay guriga ka baxaan haddii carruurtii ay qaar shaqeeyaan ay kusoo noqdaan bilmasal inanba kasoo qaad oo gurigii dumarkii hore ka baxay markii dambe uu kusoo noqdo gurigii isagoo shaqeeya maxaa isbedel maxaa ruuxii income supportka guriga laga bixinayay ilmihii shaqeynaya kusoo noqdo maxaa isbedel imanaya walaa horta waa laba shay baan u kala jaraya qofka hadduu guri dowlad hoose ku jiro ama council ama housing association waa council ha oo council hadduu yahay waxaa laga qaadayaa wax la yidhaaho non-dependent deduction waxa weeyaan lacag gooni ah oo laga jarayo berigii hore waxay ahaan jirtay £47
ويكي إما كواحد نقطة كونتن جني شرعية نسبتلية العجها نسبتلي مركا واحد كران نون ديبندن ديدكشن كاس إنه مركا قف كان شقيه وبحيه أي نقطة صح هديو قف كجوري private land لورو كتشر جورو قالي هاي العك تها العك بدن بقف كلا قاضية برنامج كانوا كمسو كوبي كررنتي وعن حساب لقلا لكن هرت كونت كاجني ويكب بدن صح هدي جورو private land لوري هاي مركا كاوس أبدا أسوسية هي وحويان إلا كونت كا وإلا ملها صح 47 بامبو مركا ورهن كرا وان non independent deduction باليرا marka deduction ka soo shaqeeyo waxa weeyaan kiradi hooyada ama aabaha la siin jiray kaansu ku siin jiray in bulac ka jarnaya marka lacagta uu ka jirtay marka qofka shaqeeyay inuu kaba weeyay markaas laakiin wa qofkan de waqf arurtiisi uu dhalay moogti marka waxay ka sugayaan in aanu muddo badan aanu la sii degnayn ama aanu rikuri reer kale si joogayn لكن أوليس مسؤوليات وقاطعه لعكتن غير كردة. هادو مر شقيني يبا. أوكي. مركا ولا شو؟ حاجة جريها إيب كان إيب سريعه. For example كونسل كان وقت يا تروح دوني لا تبص نادوس تيس نادوس كتير كل قدوني إنه إيب سدوا. روح أنا وياي أببيشن بكسوق قادم بوي هاي با روبيشن أو كتير أنا بوي كتير بكسوق قادم. guri council sax aan aanu ta income gurigi wax ka soo galaya isagu wax shaqaan u gacanta ku hayno guriga inuu soo doonayo xarutiisa shaqada guriga ma weydin kartaa hada wala waa su'aal muhiim ah horta sala socotaan ba qof kasto dawladdan ho dawladdan waxay soo jeedisay in dawladaha hoose discount ay siin karaan umadii guriyaha ay ugu badan tahay 100 kun lacagta discount la gaarsiin kara laakiin lacagta badan kaana waa arkay dadka umada laga daaya wax ama la siiyo waa 75,000 oo ma taqaan in discount la siiyo taasoo waa torto toogo horeysa weeye qofka ibsanaya haddaanu qofka guriga ku qoran iibka la siiyo ama discount la siiyo haddii arurtiisu ila degan tahay 12 bilood dambe ay la degnaayeen dem fursad bay leeyeen as a joint owner ay ma taqaan application ka lagu qoro laakiin halka waa furuhu waxa weeye ama waxa kiya in qofkaas 12 bilood gurigi degnaa okay ay adeyn nature marka wuxuu waxaan hadii de sida sharciyan ko kale qofka hadii waraaqo guriga ugu soo dhaacayeen oo la cadeyn karo in qofkii gurigi degnaa then application ka waa lagu qori kara talaabada labaadna waxa weeyaan de qofkii in ma taqaan gurigi loo soo helo wada lacagta kale soo hadhay lagu bixinayo marka taasna aniga iyo company kale iyo team kale ka shaqeynayna marka waan nagala soo xiriiri kartaan 028 427 asuga dadara qoras arrada supplement 1 minutes waxa weeye nambarka 028 428 427 7155 7155 ان شاء الله بريتو له تبان كسو احنا وين جوغا واي لو سوي كرتا حقاس سدنا بويمن كوغو سيو بيكوز وي دوين كان يا كشقين ناس امد لعقتي كلا لو دميو او ما تقانا او ودوين غريغ لعقتا كو بخيان لو سو هلو دي هيدا لكن هرت قود بددي ويدي سنت تاتي كو سابسين بعديا دوت ما سنت اجي مر لباد ان كو سو نقدو waxa jirta wado la yiraaho ombudsman marka waxa weeyaan hadii aanad habi ku ahayn jawaabta dawladda hoose ku soo siisay ama wadada ay iyagu ay mareen ay siday u investigate gareeyeen ama kiiska u baareen waxa jirta talaabo dambe oo la yiraaho local government ombudsman marka hadan soo gaabiyo
waxa weeyaan official ama offices ama assalamu alaykum alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh ku soo dhaw programka hello okay brother in waxa rabay in aan su'aal ku weydiiyo ku saabsan ardayda in qofka haduu British citizen yahay in overseas macna scholarship asoo loan ku qaadanayo ku dhig muqto baran kara jaamacad ee dawladda ka bixinay loan ka haduu qofku British citizen yahay ay dawladdu loan kiisa jaamacadda ka bixinayso banaag ma ku soo dhigan karaa jaamacad miyuu dhigan karaa macna jaamacadda banaag ma ku soo dhigan karaa ama wadda Yurub ka tirsan ama wadamada khaliijka walaal waxaa jirta horta saan anigu ogahay waxaa jirta European Union law baa jira oo ah okay. qofku haduu dawlad hoose ay ama dawladdu ay bursary ama student loan ay siisay in horta okay. European Union-ka ya economic waxa la European Union area economic area baa leera ya in 27 countries kaas inuu jaamacad ka geli karo dawladdiisii Ingiriiskan lacagta ka shubi karto haduu koos ama maado meesha ka soo helo dad baa Sweden ka yimaada oo Ingiriiska jaamacadaha wax ka barta dawladda hoose ama dawladda lacagta soo siiso ma warqad looga baahan yahay inay lacagta ka shubayso taasi horta waa tagooniga talabaad ee ku saabsan khaliijka oo kale taas waxay u baahan taa waxay u baahan tahay investigation kale oo in la baaro oo aanu caawa television kama oranayo inaan ma garanayo runtii marka taas waxay u baahan tahay horta laakiin in jaamacaddi la weydiiyo ya in also la soo weydiiyo jaamacadda kale tagaysa systemka iyadu ma taqaanaa sidaa ma u shaqeysaa marka waxa weeyaan marka taladan ku siinaya waxa weeyaan jaamacaddu xiriirka ka dhaxeeya ayay ku xidhantay marka jaamacadda ay okay wax in brother in mesela in British University of Kalito Egypt branch ku leedahay yani ardaygii British citizen Egypt loan kum ku dhigan kara maadaama labadu isku system yihiin horta waxa jira walaal jaamacaduhu sada sheegtaba meel kasta dunida way branch way ku yeelan karaan ya waxaad adigu u baahan tahay inaad soo ogaatid policy-ga xaggan ka jira sharciga xaggan inay ku shaqeeyaan dalkaana may kaga shaqeeyaan iyo xiriirku muxuu yahay labada su'aalood inaad jaamacadda la soo weydiiyo weeye welibana waxaan kugu tilmaamayaa office-ka la yidhaaho admissions-ka student finance baa la yidhaaha oo admissions-ka ku dhex yaalaan iyagaa su'aalaha kaaga jawaabaya laakiin waxaan kaa hubaa anigu tan Yurub aynu degannahay ya waxbaha ka warwarin haduu qofku Hollandiis yahay Swedish yahay respective countries uu tagi karaa wuxuu ka baran karaa as long as an student loan kaasi dawladiisu ay ka bixinayso marka aanu dhalinyaro ardayo jaamacadda waan la soo bartay aad baad u mahadsan tahay in aad ku sharaxay su'aashan ku weydiiyey aadiyan marka waxaan markii hore idiin waday ombudsman waxa weeyaan officio ama saraakiil ay dawladdu ay saartay mas-uuliyad in ay eegto xaqa in council si xaq ugu dhaqmayay in kale marka kiiskaaga faylkiisa bay codsan karaan wadadii investigation-kaaga loo maray bay codsan karaan marka iyagaa markaa go'aan soo goynaya in si xaqa lagula dhaqmayay in kale waan sii wadi karaa laakiin asalaamu calaykum alaykum salaam walaa codkaaga kor qaad councilkaad ka soo wacsiiya magacaagana walaal waad noo sheegi kartaa insha allah Alexa, abo lambarkii oo bri laga soo wici lahayd waxa weeyaan 028 427 baa ugu dambeeya walaal ha shukran walaalkay aadiyan marka waxaan idiin waday dadku marka councilku in arrintaasi xaqa u eegay waxa weeyaan team lagu talagalay inay eegaan marka Sunderland bay badanka ku yaalaan xafiisyadoodu marka councilka faylka bay weydiisan karaan iyo wadada ay mareen adigana interview baa laga qaadayaa ciladaadu waxay tahay
marka haday u malayaan kansku si xaq ah ama si wanaagsan kiiskana mu qaban een oo taqsiiri kara ee kansulka ama lacag fine uu soo tuuri kara kiiskana dib ha lagu noqdo decision kaas soo oran kara ee waxaan maray telefoonka waa lagu jiraa kusoo dhawow waxaan umada xasuusinayaa line-ku waa inoo furan yahay waana nagala soo xiriiri kartaa nambarka studio-ga 0203-397-2095 marka wixii guryaha ku saabsan ama sharciga ingiriiska ku saabsan oo talo la idinka siin karo caawa waa noo soo wici kartaan marka waxaan idiin waday councilka way taqsiiri karaan kiiskana dib u eega bay odhan karaan marka xooggaasay leeyihiin because dowladda ballan soo furtay in ummadda xaqooda la ilaaliyo marmarna dee waxay odhan karaan kansulku kiiskaaga waa eegay waddo kasta waa ka eegay go-aan markaa wuxuu gooyay xaq ah marka anagu waxaan ridna ka qaban karnaa ma jirta marka taasna inaad mataqaana u diyaar noqotaan wey decisionkaana way samayn karaan ama taladaas bismi illahi raxmaan raxiim kusoo dhawow asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaa waan ku maqlayaa xaafadeed kasoo hadlaysa magacaaga waal hanis loo baan kasoo hadlayaa ay walaal arrintaadana ii sheeg waal su-aal yar baan ku weydiin lahaa confuse ku ahay please waa aadi wey take your time waal maxay tahay waxaan doonaya in warqad baasaboorka lay saxeexo marka community waan waayo waxay community u tag haya ku maqlayaa walaal isoo baasaboorka in lay saxeexaan rabay markaas waal community waan waayo marka halkee waal meesha lagugu yimaada waa halkee adigu waxaa masalan kartaa waalo walaa horta waxa weeye anigu 10 sanan dowladda hoose soo shaqayn jiray so markaan dowladda hoose aan contract la galay waan arrintaa waan samayn jiray laakiin dhowaan baan ka tegay dowladdii hoose marka fursadii ogolaanaysa inaan weli dowlad hoose aan dowlad hoose u shaqeeyo weli ma jirto so ma samayn karo inaan ku saxeexo because home officeku waraaq buu dowladda hoose soo diri karaa taasna arrintaada dhibaato ku samayn kartaa oo ma delay because anigii uma shaqeeyo dowladdii hoose inimo laakiin waxaad soo heli kartaa lawyeraa jira 10 guinea bay qaataan badankoodu in ay iyagu ku saxeexaan as long as ay maaragtay lacagtooda qaataan waxaa usoo jira doktor baa ku saxeexi kara GP-gaaga oo waqti badan ku yaqaanay waxaa ku saxeexi kara macalimad oo maaragtay caruurtaada iskuulka ku garanaysa ama housing officerkaaga haddaa isgaranaysaan isaguna waa ku saxeexi karaa marka wax anagu xafiiskaga ku saxeexi karo imaka maaha laakiin wax horaan saxeexi jiray weeye walaal adigoo raali waxaan imakana u wareegaynaa wadooyinka uu qofku complain u samayn karo housing associationka sida la socotaanba housing associationku waxa weeyaan company laakiin charity-a laakiin wuxuu u dhaqmaa sida dowladda hoose waan usoo noqon doonaa asalaamu calaykum kusoo dhawo walaal programka calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal xaafadee baad kasoo hadlaysaa waxaan kasoo hadlayaa harish low brentford okay harish low baan kasoo hadlaya ku maqlayaa walaal codka kor u qaad su-aashayd walaal waxaa weeye may maqashaa hadda ku maqlayaa ha adaroon ku maqlayaa kiiska ii wad walaal waxaa weeye haddii masalan labada qof ay isqabta mid ad arrintaa kusoo celi haddii uu yahay pension ka kalena ay combined yihiin oo lacagta ay wada qaataan consul tax ma lagu leeyahay waxa weeye horta consul tagiska qof consul tagis lacagtan korodhay horta qof kasta uu taabanayaa waxaa also jirta laakiin waxaa jirta
wadooyin waxa jira laba shay qofka haduu pension credit qaato arintu way taabanaysaa qofka haduu laakiin state pension qaadanayo arrimahan cusub ee soo kordhay council tagadka ku saaban ma taabanayaan ama ma saameynayaan marka adigu inaad kala cadaysid weeye ama pension credit baad qaadanaysaa ama state pension waa laba mid marka adigu markaad ogaatid ama state pension haddaad qaadanaysid kuma saameynayso laakiin pension credit haddaad qaadatid way ku saameynaysaa because retirement age kii maad gaadhin baa lagu leeyay oo state pension lagu qaadanayay marka maxaa u dhexeeya pension creditka iyo state pensionka maxay ku kala gatan yihin waxay ku kala duwan yihin mida wuxuu bilaabmaa marka 65 over tahay ka kalena waxa weeyaan 65 wixii ka hooseeya marka waxa weeyaan 60 jir ilaa 64 inta u dhexaysa pension credit bay qaataan wixii 65 ka sarayaana waxay qaataan state pension marka taasaa keentay in labadaba saa loo kala baro marka haddii aad 65 gaadhay markaa laguma laha soomaa ha 65 haddii aad gaadhay oo state pension gaadhay lacagtan cusub ee council tagoska soo kordhay especially laydhaaha bedroom tax arrintaasi kuma saameynayso marka labadaa shay iska hubso marka waxaan idiin waday housing associationadu waa companyo gonia marka iyagu way wadooyin lamida councilka ayay leeyihiin inaad complain ka samaysid sidii oo kale aad u samaynaysaa iyagu laakiin jawaabtooda inay waqti badan qaataa laga yaaba asalaamu calaykum kusoo dhawo programka waalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu magacayga waa fatxiya waxaan kaasoo wacaya birmingham okay maasha allah kusoo dhawo su-aashayda waxay tahay waxaa bixiyaa extra bedroom saw keligeyga baa ahay qolka kale marka hadda uur baa leeyahay goorma iga istaagaysaa lacagta kale aa bixinaayo oo xaqaa u leeyahay waa very simple insha allah markuu babygaasi dhasho ayuu bedroom taxka lagaa daynayaa because lama doonayo maskaxdu waxa weeyaan lama doonayo qof ama guri spareah oo mataqaanaa inuu empty haado marka bedroom taxkii soo dejiyeen waxa weeyaan qof kastaba gurigii ka bannaan inuu lacag ka bixiyo marka insha allah haddii markuu babygu dhasho then bedroom waxaad u baahantahay inaad birth certificatekii babyga u geysid marka waxaa caddaanaya in bedroom spare aanu jirin markaas ya laakiin mid baa jirta aad imanka kaga bixi kartaa haddii waqtiga babygu aad lilaysa fog tahay oo ah qof loja la yidhaaho waa qof waxa weeyaan ama reeraha ka mid a oo lacag income supporta ama job seeker allowance qaata oo idinla soo dega walaalkaa ahaado ama qof wax isku tihiin ahaado ama inan wax isku tihiin ahaato qofkaas hadday kula soo degto then waxaa looga baahan yahay inuu lacagtiisii uu qaato uu councilka siiyo guri roomkaana isagu u dego marka waddadaasaa lagaga bixi karaa inta u dhexaysa insha allah uu babygu dhalan doono marka waxaan idiin waday housing associationku wuxuu waqti dheer buu qaadan karaa oo ama 4 weeks ama 5 weeks sida councilka looga sugay inuu 2 week bacdi uu mataqaanaa jawaabkaas iyo complainkaaga asalaamu calaykum kusoo dhawo programka nidaamka sharciga ingiriiska hallo assalaamu calaykum waa codkaaga kor qaad iyo magacaaga iyo xaafadaad kasoo hadlaysid bowla walaal maryan baa leedahay soo hal baan kasoo hadlayaa okay maryan codkaaga kor qaad walaal ha okay
walaal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Midda koowaad, walaalow, waxaan bixiyaa tax consul baan bixiyaa. Marka haddana waxay ii soo qoraan informationo kale, waraaqo kaleeto ay leeyihiin weegii 16 bixi wax saas camal ah, oo laakiin aan waraaq wax lagu bixinaya aysan la socon information caadi iska. Okay. Marka miyaan bixiyaa waxaas, yacni mise intayda caadiga ahayd baan bixiyaa, oo bishii aan bixin jiray. Walaal, laba shay soo hubso. Midii horta waa council tagaska ay kugu lahaayeen oo caadiga ahaa. Midna wuxuu noqon karaa waxa la yidhaahaa bedroom tax, waa lacag dheeraada ee guryo kastaba ay mataqaanaa ku taksiireen. Marka haddaan aan taariikhkaara siiyo, kansulada council tagaska waxaa la siin jiray £1 million dowlad hooseba oo kastaba ayaa lagu kabi jiray council tagaskooda. Marka dowladdii waxay tiray 800,000 ayaan imika idiin shubayaa, 1 million idinma shubayo. Marka 200,000 ee haray ayay ummadda markaa ka sameynayaan, ama ummadda weydiinayaan inay bixiyaan. Marka waxa weeyaan iyaga in lasoo weydiiyo weeye, lacagtan 16 ama bedroom tax ba, oo lacagtan lagu taksiiriyo guryaha spareka ama reerku aanay use garaynayn, ama mama waxay tahay council tagaska caadiga. Marka waxa weeyaan waraaqaha markay xisaabinayaan waxay ku soo qoraan xisaabtu xaggii ka timi. Marka taa xaq baad ugu leedahay, oo waxaan caawa ka hadlayay, fursad baad u leedahay inaad iyaga weydiisid ay ku sameeyaan clarification ama dib weeg lacagtan xaggii ka timi. Marka walaal, labadaa shay soo hubso. Laakiin walaal, gurigu anigu igu yaryahay ba, guri aniga extra ma haysto, anigu gurigu igu yaryahay. Ha, marka iyaga walaal waxaa soo weydiinaysaa labadan lacagood teeban bixinaya iyo xaggay ka yimaadeen, waa su-aal aad u baahantay inaad dowladda hoose soo weydiisid. Ok, laakiin markii lacagta la bixinaya kuma soo qoraan lacag jeeg lagu bixinaya camal, sida kii horeba ay soo diri jireen? Walaal, saan anigu ogahay, marka dadka loo soo tuuro ama dad badan uu yimi, waxaa la siiyaa next 6 months ama sanad lacagahi bixinayaan oo dhan bishii ayaa loo soo qoraa. Haddii waa tan hadda bixinaya, taasi waa fixed way. Marka waxa weeyaan 16 gini xagu ka yimi in iyaga la weydiiyo weeye, ma waxa weeyaan council tagas amise waa lacad kaloo dheeraada. Xafiis baan ku haystaa xaafad la dhahaa Harrow oo Middlesexa oo North West Londona. Marka aniga wada soo wici kartaan 028-427-7155. Marka haddaanad waxba fahmin aadna soo gaari kartid appointment month. Walaal, waxa weeyaan Harrow Williston weye. Marka adigoo hor fadhiyaan kula hadli karaa dowladda hoose si arintan loo fudaydiyo, ama ay noogu sheegaan lacagtana waxay ku timi. Marka nambarka waa 028-427-7155. Marka tomorrow 10 wixii ka dambeeya waan joogaa ilaa 4 galabnimo. Marka waad na soo wici kartaan insha allah, ama message baad noo raabi kartaan. Marka sida mar horeba ka hadliyay, qasab maaha inuu dowladda inay house association-ku 2 weeks gudaheed kugu soo jawaabo, waqti ka dheer buu qaadan karaa. Iyagu also waxay u shaqeynayaan laka company oo kale, marka in laga yaaba fursad ay siisay waqtigaas inay qaadanayaan. Asalaamu calaykum, ku soo dhawaa programka. Xagaad ka soo hadlaysaa? Halo, walaal, magacaaga iyo xaafadaad ka soo hadlaysid? Walaal, Aisha lay dhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa Brent. Ku soo dhawow. Walaal, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo about guryaha council-ka la siiyay waddankan. Ani waxaan ahay reer Europe, European passport baan haystaa. Xaq miyaan ugu leeyahay Brent inaan weydiisto guri council ah? Laba shay weeye walaal, haddii aad dalkan ka shaqaysid, haddaanad guri aanad Yurub taa kale ku lahayn, xaq waad u leedahay inaad registration ka qayb gashid. Midna iska hubso walaal, kansuladii bishii November 2012
dowladii hoose ayaa sharciyada dib u wada bedeleen. badankooda sharciyada ay u bedeleen waxay hirgelayaan imanka ilaa samarkii, qaar July bay hirgeleen, qaar September, qaar August. marka hadday xasuustaydu wanaagsan tahay, bish xaafada Brent wuxuu hirgalay August 2013 sanadkanana dhaafay. marka sharcigooda waxaa ku qoran qofku inuu muddo deganaa xaafada Brent. marka xaafadaha kale waxaan ku arkay qaar waa 5 sano inuu qofku deganaa areada, qaar inuu 3 sano deganaa, qaar inuu 10 sano deganaa. marka way kala duwan yihiin. marka haddaad jeceshahay inaan sharciga ku akhriyo qodob by qodob, xagu qiimaha uu adiga kaaga leeyahay ama uu dan kaaga leeyahay, waad soo wici kartaa 0208 427 7155. sharcigiyo dhan baan kuusoo daabacayaa, qodob by qodob baan kuu sheegayaa wuxuu yahay. laakiin waa lagu ogolayahay haddaad dalkan ka shaqaysid. walaal, taasina markaa waxay kusoo noqonaysaa in muddada dalka degan tahay la qiimeeyo. fursad waad leedahay, as long as aad xaafada degnayd 3 sano wax ka badan. markaa Brent waxaan akhriyay bishii July baan umalaynayaa, ama June, bishii June. waa 5 sano ay ku qoreen qofku inuu areada degnaado. miyay ii qiimo gelinayaan hadday carartaydu British yihiin, mise taasi micno kuma laha? walaal, taasi micno ma laha. as long as aad adigu tahay qof residenta oo UK degan, oo shanta sanadoodna degnaa xaafada Brent, application waad buuxinaysaa. laakiin waxaad eegtaa walaal, laba shay weeye, 3 shay sorry, ayaan sharciyadan cusub ee soo baxay guryaha council commodore la isku siiyo. dowladda waxay tiri dadka shaqeeya, dadka askarta ku jira, iyo dadka voluntary communityyaasha u shaqeeya, 3 qof ii qiimeeya ay dowladdii hoose ku tiri, dalkoo dhan ay dowladdii saraa ku tiri. marka waxa weeyaan, qofka haddii 3 shay laga waayo, councilka wuxuu doonu ku samayn karaa, waxaan ka wadaa applicationkaaga meel hoosea la geyn karaa haddaanu 3 qodob mid ka lahayn. marka haddaan Brent kiisa soo akhriyay, waxa weeyaan askarta iyo dadka shaqeeya ayay qiimeeyeen. marka haddaan labada shayaani ku jirin, den waxay ku gelinayaan waxay yeesheen wax la yidhaaho number 1, 2, 3, iyo 4. marka bandingkooda qof waxay gelinayaan ama 4 ama 3, haddaanu 3 shay adag aanu lahayn. hadduu laakiin 3 shay aan sheegay uu leeyahay, den waxay gelinayaan A oo B oo maaragtay sidayn oo priority ka wanaagsan 3 iyo 4 ba soo. marka laakiin haddaanahay u baahan tahay in sharciga lagu weego, waad iga soo wici kartaan 0208 427 7155. marka runtii programka dad badan baa caawin soo wacayay. marka wadooyinkii aan doonayay inaan dul wada maro oo ku saabsanaa kambaleynka lagama yaabo caawin aan dhamayn karo, laakiin insha allah habeen kale waan dhamayn doonaa insha allah. laakiin waxaan imanka si degdega u dulmarayaa. qofku in haddii aad private landlord leedahay, in aad ka dacweyn kartid dowladda hoose. marka waxaa jira xaafad kasta waxay leedahay team la dhaho Private Sector Housing Enforcement Team. waa teamka lagu talagalay in landlordadu ama ninka guriga iskale uu si xaqa ummadda ula dhaqmayo. marka fursadaasina way jirtaa in marka councilkii uu within 4 weeks gudaheed uu gurigaaga kusoo booqdo, arrinta kaa wareysto, landlordkiina wareysto, hadduu arko in meeshaas dhibaato ka jirto, inuu landlordka uu qoro yidhaaha waxaan ku siiyey 28 ayaamood inaad arrintan reerka aad wax ka qabatid. hadduu wax ka qaban waayo, dan waxay geyn karaan injunction, wax la yidhaaho code bay geyn karaan landlordka. marka ummadda waxaan odhan doonaa ka cabsanina, fursadaasi way jirtaa, landlordkiinu hadduu xaqiini kasoo bixi waayey, dan dowladda hoose laga ashkateyn karaa. sometimesna waxaan baryahan dad kaysas ii yimi meel state agent uu leeyahay, gurigii uu maamulayo, landlordun leeyahay, laakiin landlordkii state agentkii baa ishaystaa. qofka lacagta bixinaya haddii gurigu boiler ku jabo ama guriga wax ka jabaan mihiimi. marka iyagoo hadday isku tuurtuuraan arrinta,
adiga laakiin mas'uuliyadaadu waxa weynad council-ka u sheegtid atrahid la gurigii waxba kama sameeyaan iyagoodina lacagti weydiiday inay bixiyaan marka arinta maxaa laga qabanayaa marka iyaga sharci wada ay u maraya ay wax ka qabanayaan state agent kuna waa same wa ninka landlord-ka gurigu u maamulana same wada same level aad ka qaban kartaan marka runtii barnaamijkeenii nidaamka sharciyada ingiriiska waan jeclahay in waan ka xumay runtii dad badan baa ku jira telefoonka laakiin waaniga wax iga soo wici karaan 028-427-7155 idinkoo naga raaliya isniin kasta waan fadhiyaa 9:00 habeennimo Star TV wixii su'aalo guryaha ku saabsan waad weydiin kartaan laakiin Britain xafiiskayga waan fadhiyaa wixii 10 ka dambeeya waa soo wici kartaan 028-427-7155 anigoo Maxamed Ibrahim ama MI Advisor marka nidaam sharci programkeeni nidaamka sharci ee Ingiriiska caawintaas in kusoo gabagabeynina nagana raali hada waa diwaan maqlay dad badan ba telefoonka ku jira laakiin ama next week baan wada hadli doonaa ama Britain ay soo wici kartaan sida ayo nabadgelyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته